kulanti wacan oo wanaagsan idinkiinba daawadayaal meel kastoo aad joogtaan iyo si waliba noo daawanaysaan waxaad ku soo dhawaataan barnaamijkii wacyiga bulshada oo toddobaad walba xilliyadan oo kale aad ka daawataan telefishinkan caalamiga ah ee Soomaali News. Daawadayaal, toddobaadkan barnaamijku wuxuu idinkaga imaanayaa magaalada Beledweyne ee xarunta gobolkan Hiiraan, waxaana barnaamijka la socodsiin doonaa anigoo Qaalid Maxamed Cismaan Qaalid Alkacaasa. Daawadayaal, toddobaadkan barnaamijka wacyiga bulshada waxaynu ku eegi doonaa maamulka gobolka Hiiraan ee dowlad goboleedka Hirshabeelle waxa uu magacaabay guddi abaaro oo ka kooban 12 xubnood oo isugu jira xubno laga soo xulay maamulka heer gobol iyo degmo, hay-adaha samafalka iyo ganacsato, kuwa oo wax ka qaban doona abaaraha ka jira gobolka Hiiraan. Waxaana guddigu ay kulan degdeg ah ay kula yeesheen magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, kaa oo looga hadlayo sidii wax looga qaban lahaa abaaraha ka jira gobolka Hiiraan, hay-adaha samafalka, ganacsatada iyo qaybaha kala duwan ee bulshada gobolka Hiiraan. Waxaanad barnaamijka ku daawan doontaan mas-uuliyiin ka tirsan maamulka heer gobol iyo degmo iyo xubnihii ka qaybgalay kulankaasi oo ka hadlay ujeedka kulanka iyo waxyaabihii looga hadlay. Sidoo kale, daawadayaal, barnaamijka wacyiga bulshada qaybaha dambe ee barnaamijka waxaad ku daawan doontaan ururka dhalinyarada gobolka Hiiraan oo kulan degdeg ah oo looga hadlayay sidii ka dhalinyaro ahaan ay wax uga qaban lahaayeen abaaraha ka jira gobolka Hiiraan ku yeeshay magaalada Beledweyne. Waxaanad ku daawan doontaan guddoomiyaha ururka dhalinyarada gobolka Hiiraan Maxamed Cabdullaahi Buraale iyo qaar ka mid ah xubnaha ururka dhalinyarada oo kulankaasi ka hadlay. Mar kale, daawasho wacan barnaamijkii wacyiga bulshada oo toddobaadkan idinkaga imaanaya magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Waxaa isugu imaatay meeshan waxay tahay waa dhibaatada taagan oo ka taagan gobolka Hiiraan. Halkan waxaa isugu yimid waxa waaye waa maamulkii iyo ururkii haweenka, ururka dhalinyarada iyo ganacsatadii iyo magaranaysa, iyo waxaa isugu yimid halkan iyo guddigii hay-adaha ka socda. Waxaana intaas gorfeynin waxay ahayd in maaragtay nin kastaba wuxuu heli karo inuu keeno wax ma fareembada waxaa loogu suraa qofka markii oo maaragtay oo dhibaatada ma qofka u dhaca fareembada inuu ku sugnaadnaa hadda dadka oo oonka laynaayo oo baahida laynayso marka inaan iska bilowno anaga shaksiyana inaan iska bilowno oo maaragtay aan fareembadaas kusii surno ummadda aad u dhibaataysa. Ka maamul ahaan annaga waa sida uu guddoomiyaha sheegay ilaa 100 booydood oo biyo ah ayaa inaan ku bilownaan rano hadda kontonan haynaa inaan sii bilowno ilaa 100 aan gaarsiinana waa hadafkayna waaye iyo waxay kaloo heli karnaba. Sidoo kale inay mataqaanaa guddigu ay soo ururiyaan nin walba wuxuu heli karo akoona samayn doona insha allah hal dollar xataa la diidi maayo. Ciddii hal dollar tuurta oo akoonkaas ku tuurta waa ilaahay baa ajir siinaya. Marka inaan maaragtay aan dhexda xirin oon dadka u micin aan wax ka sugin hay-adaha imaana iyo waxaas aan dhigin ayaan rajaynaynaa hay-adaha aan sheegayna marka iyagana. Markii roobda oo waraha biyoobaan oo beeraha la falaya ka bacdiyaan waa bixinaynaa iyagana cidka aqbalaysa malaha. Ciddii wax haysa ha keento miiskaada. Waa yarihiin iyo waa badihiin marba hadda ha keenaan ciddii wax hayso ha keento laakiin roob hadda wdaa kadib aan waxba broses ay imaqnay ka aqbali mayno. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة لله والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. ما أنتي واحد سهول من قدي عبارها يقول السماء دبنا نعم قبل كهيران رنا أنتي واحد جد غفل ما تؤدي هاي إن عبار درن أكجرت ودنك قاسدا قبل كهيران أكجرت ما دام إلهي نؤنا أمري نبي سنة نؤنا أمري إنا نسقاونا لا يحب لا يتعاون على البر والتقوى ولا تعاون على الإسم والعدوان لا يحب يسون فلك يعب شيء لا يسكو كارمي نبي عليه الصلاة والسلام وحيري ما نفس قربة مؤمن نفس الله قرب الدنيا والآخرة نك يخف قربة كفية المؤمنة إسلام قربة كفية إلى قربة الدنيا أدرو كفية marka kurbada maanta haysta dadka walaalaheen oo abaarta ay saameysay waxaan jecelnahay in aan soo jeedinaynaa in laga wada qayb qaato oo laga geysto sadaqo. Waxaway sadaqada maalka ma nuqsaamiso. Ilaahay wuxuu ku sheegay aayaad badan in sadaqada ay maalka ay badiso oo caafaadkaaga ay mataqaanaa ay badiso oo ciyaalkaaga ay badiso oo wax walba ay mataqaanaa ku siyaadinayso. Adduunyada wax yar waan ka tegaynaa markaan wax la baxno dadkaas abaaraha ay ku dhaceen aan kutubiisha ama aan wax isugu darno qof walba wuxuu awoodo ha kaga qayb qaato arrintaas. Maanta dadkii iyo xoolihii iyo maanta hoosteeda ku dhammaana annagana aan maanta qaday quraac iyo casho anaysano biyo anaysano dadkaas aan wada gurmano
قول ملك أسان كوا الغيب قال قفك إسلام أنا واجب سارمة قفك إسلام كهديو غصن لمبرو وقفك كلو وقالك إسلام كنبي عليه السلام وحيد قفتي عن مسلم ككربدي سعينا كربو نخن ومدير كمل معنا مركا أنا وعو عكسوينا ضد جانب أما عن ودينا هين يا وعكسوينا مركا أنا جا عسك بلاه أنا جا واحد عسك بلاه بقدر إن شاء الله أنا واحد الرياء الناس هنا ده استوتس أنا السمين أيام ما تكجي سنة صدق راس إلى هدول غفر بنا وروح أول إيو أنتو كري كرين وكتاب قات يا سوجي والسلام عليكم. أنا شنو حن قولي هني اللي بعتقد كجت قبل كيان ضدك إيو الدنيا وحي أبشر إليه أنا وافجيو وحي مالك هذا قال لما كراي ولا بعين كرو بلا كمية بريه وحي قال حسودي هنا كتر بيشن أنا قال فيرني إن أنا قال فير أنا جاب كأن أنا رتب بلاونه وهذين ترون قيس بدين أجر اللي هي رايت لابدين قادم marka waxa farxadnaa in aan adigu amanka ugu dambeeyay gudigaan muddo u bisday ee waa gaabiyay waxa maanta farxadnaa in aan isku afkarno gudii hoosad aan bixinay gudiyaas oo xafadaha meelahi diidan oo dadkii ugu darnaa ee kabalanta soo galay magaalada xuriyiga soo dhamaadeen barakac ku saabsan aan shirkiis u fadhinay aan ku qaadanay in contribution galla bilaabo ayadoo arday maxamed qayf oo bilaabay asaga ku fududaa oo bilaabo boqol doolar bilaabay aniga aan wada bilaabay doono gudu farsamada la bixiyo wixii jiro dhab ah xafada laga soo ururnaayo dadkii ay meel isku joogeen waxaan marka aan soo dhaweynayna cid alle cidii wax geysan karto hay'adaha samafalka dayihiin haday ganacsatada yihiin haday ururada dhalinyarada yihiin haday shakhsiyaadka yihiin haday ururada haweenka yihiin cid kasta oo mudan dadkaasi in la badbaadiyo in isku dayo anagoo bariis iyo baasto daadinayna dadkan ay galay jaalay ay raadiyaan nagu la cadaabayo aan la qaybsana baahida dadku walaalaheena nagu soo barakacay oo biyaha gurumu wax kale aanan haysanoon xataa tuugsi iyo malaas iyo qaraabo xitaa aanan aqoonin neefkii qaraabo ahay neefkiin waa dhaafi magaalo ay soo galeen ajara laga helaya meeshaas marka aad iyo aadaan ma arti aan midiyahan waxaan leenahay asaga ayaa naga ateen dheer anaga hadaan guddi kale daan hadalna meel matagaa codkaa laakiin midiyahan waa gaarsiin karaa dadka magu wax la helo baraa loo samayn doonaa haddii wax la helo laakiin dadku maxay waxaan isku afkartay in hadda bara la samayn karin in kutubiyuga la bilaabo saankan la bilaabo gudiida saas loo qaybiyo إن شاء الله وهانو كوكو يسد دونا إنت تبرتاي لي وهي إلهي كسوقات كلا أسكالي إلهي نقصو قادة وانا شخصيات وهي ذاك سعودة شخصيات إنجويدة شخصيات ماموركية شخصيات هوانكا عد كستو أو قصي سنة ميدو حمر سينا إنك غيب قاطان عد يقرد إيبان كرتو ضد غاونا سوق المقالة عد يمحي يكون ببريس إيبان كرتو سيدة والالك هذا وشيه وكل حمر كيمي دوقلة هنو كلفين إن باور قادة من حافظه محي سيدي مليسي دواء قريها لسي رعمل عن تعب قلو cid kastaba cid ku soo dagtay dhib u haystaa ala u dhibee inteena kale nagu soo degin aan dadkaas micinaan leenahay ajarna aan raasanno aana la qaybsan dhibaatada haysato waxaa kaloo baryaynaa oo adeecadaad gudbinaysaa in ilaahay naga qabto tan abaata naga qabto soomaali ku habsatay waxaad wartaa in nafareyna ku dooranay annaga oo dhibaato aada culus ayna haysato aanu isu soo ducoyno ducada aan minka culimmadan haloo ducayso oo masaajida naftarkooda hal iyo in ducooyaan banaan baxay la sameeyo oo lagu roob doonaayo dugsiga qur-aanka lagu fasaxaayo maamulka horka caayiin ee maxay ahayd xumaa gudiga hor socoto in banaan baxaas la qalqaali oo ilaahay lagu bayaa bari ilaahay lagama daa lagu mana qado anigoo ku hadlaya afka ururka haweenka gobolka Hiiraan ahna xukayada guud ee ururka haweenka gobolka Hiiraan in wax allaale wixii karaankeena aan bixino haddii xoolihiin iyo haddii xoogihiin waxaan ballan qaadayaa in dharka ay xiranayaan ama ururka haweenka dharka ay xiranayaan inaan barri bixinayna duulayna meel walba inala gaartana wax allaale wixii jiro aan ka keeno in allaale inta karaankeena suuqa u geli doono dad ii jiibada saameyn badan ku yeesheen waxaa la abuuray ama waxaa la sameeyay guddiga la sameeyay gudigaas oo isugu jiro iyadaa samafalka oo qayb ah ganacsatada ururka haweenka maamulka taasoo ujeedadeedu ay tahay in loo guntamo ama loo dhaqaaqo ama laga howlgalo sidii looga hortegi lahay abaarta ka jirta gobolka Hiiraan gaar ahaan magaalada madaxda Beledweyne hadda aan joogno xaafadihii oo la galo meel walba la tago barakacyaashii naafadii meel aan laga tegin dadka dhibaatadooda aan markore ogaano tabruucaadna la soo aruuriyo oo dadkii wax laga soo qaado hal dollar laba dollar shan dollar ilaa boqol dollar ilaa qofku wuxuu awoodi karo maamulka gobolka runtii gudoomiye kuxigeenka uu nooga ahaay maanta uu nooshii gudoominaya axmed inji maamulka heer gobolyeerdu waxay ballan qaadeen halkan ka ballan qaadeen horta biyo dhaamis inaan bilaawno biyaha maadaama nolosha biyo ay biyaha kuu ka tahay
كنتم بيدو معمل كوكو باقي إنه بيجي إلى بقول لكن كنت أنا هذا نو بوري سو أنا نو بركيسن لكن إلى بقول قصوري أنا بيجي ده ديها سمر كميرا دبعتي سلوجي إن شاء الله دي لا إلى ذو حرجينا معلم أساس صعدو تين دياس نجيب لابطونا كنت مدت كباهن إيراشيب وباهن لجي دونه لصي دونه إن شاء الله دي بيجي لصو لصو عروريو حوار دقت دي أنا نلماني دوني دقت حوار كده ما تيجي نفكر هذا العلمي دونه waxaan soo dhan marka maamulka maanta markii ugu horeysay waaye farxad weyn ay noo tahay fursad ay noo tahay dadka reer Hiiraan waxaan tusineynaa in maamulka horta uu tabar wax iska bilaabay asaga heer gobol iyo heerba kuma uma kala hari maamulku waa mideysan yahay kuma ka mideysan yahay abaarta ay laga hortago waxaan aad iyo aad u faraxsanahay ururka haweenka ayagana deeq waxaan noo ballan qaaday yacni hay'adii sanfar waxaan noo ballan qaaday agaasi isbitaalka waxaan si maanta wax ballan qaaday maamulka fiksi oo shaqsi ahaan wax ballan qaaday marka insha Allah dii ilaahay raado hawshaas waa bilaabatay marka bulshada reer Hiiraan waxaan leenahay maamulkiina ay Allah ku kalsoonaado marka wareysa kadibna ku kalsoonaada bulshadiina shacabkiina ganacsatiina hay'adaha samafalka dhamaan insha Allah waxaan ka bidaysanahay dhibaatada gobolka ka jirto abaa bismillaah alxamdulillaah maanta halkan waxaan isku yimid guddiga gurmadka abaaraha gobolka Hiiraan maamul goboleedka Hirshabeello guddigaasi oo ka kooban bulshada qaybaheeda kala duwan maamulka gobolka kan degmada ururada haweenka ururada hay'adaha NGO-yada hay'adihii internationalka ahaa dadka kale ee muxsininta ah culimada diinka waxay isugu yimaadeen dhammaantood inay u istaagaan baahida ka jirta dadkooda iyo deegaankooda guddigaanu horey u dhisnay laakiin maanta wuxuu dardar geliyay shaqadiisii in uu sii wado hay'ada dadkii reer Hiiraan 49 oo soo dhaafay waxaa ku geeriyooday hooyooyin iyo caruur iyo dad weyn sida mi oo miyiga magaalada Badweyne waxaa la sheegay deegaanadaas maxaa soo astago deegaanadaanu baadiyaha galbeedka gobolka Hiiraan tuulooyinka Farwaax iyo tuulooyinka shacabka ee haystaan ayaa ma wax xisaabi karo haye la shabka waxay ka wadaan dadkii neefkii dhigalayeen ayaa ka watay kii kale ma fadhintay marka dadkii reer Hiiraan idna oo maqna eel oo maqna wax hadda aan sheegno oo deeq oo dadka soo gaaray nima jiraan marka aragnay dadka naga inaysan deeq wax ku sadaqaysta dadka inay baahan yihiin jirin aan waxaan go'aansanay in aan anagu dadka nagu ninkii maanta qada haysto inuu qadadiisii qoyska dariska la ah ama kan baahane baadiyaha joogaa inuu u diro waxaa noo sheegay dumar iyo hooyooyin ama iyo rag ayagoo qaawan magaalada soo gala wax la mid ah qaawanaa shacabka dhamin hay qofkii waxa dhar ku batay ma haysto xoolihii way dhaafeen sad TV-da uga arteen xoolihii way dhaafeen qofkii wuxuu marka urus qoysa inuu ay maanayso dadka reer Hiiraan waxay go'aansadeen qofkii caawin qadi karo inuusan walaalkiis inta ka soo haartay oo siiyo gurmad guddigaar wuxuu qorsheysan yahay inuu qoys walba oo wax haystaa dukaan iska dhaaf baqaar iska dhaaf qoyskii caawin bari karo quraacdii uu ka qaado qadada qoyska dariska oo siiyo sidaas aan go'aansanay guddigu waa guddi maamulka gobolka kan degmada culimada diinka hay'adaha ururada haweenka dhammaantood ee ka goobin tirada guddiga abaaraha ama guddiga gurmadka abaaraha uu ka kooban yahay yey shaqay cid magacaawday guddiga gurmadka abaaraha waa 11 ruux wuxuu dhan si leeyahay guddiga hoosaada oo xaafada ka shaqeyn doona insha Allah hayaa xaafadihi baahiya ka jirta hayaa markii la guriga la tago oo la tago gurigi yaa ku baahan say tahay dadkii la raadiyay guddiga wuxuu sameeyay guddiga hoosaada oo u diray tuulooyinka tirada guddiga waa 11 ruux oo ka kooban bulshada qaybeed kala duwan waxaan magacaabay guddoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jeet Cismaan aqro ku deeqay maamulka oo guddoomiyaha oo horeeyay waxaan ku deeqaynaa dadka reer Hiiraan si maamulka xubnihii hore u sheegeen ilaa iyo boqol booli dabiya ilaa iyo idinkii guddigan ayaa farta ka saarayna bari subaxi meeshii de daran oo baahida ay ku sheegay ayaan la geeyna insha Allah ya guddoomiyaha oo marka guddiga guddiga aad ugu duubay waxaan ballan qaadeynaa in ay guddigaas waxay soo sheegay dadkaas in qowskii
meshii baahi ka jirto inaan geeyo waxay inagoon meelaha taa dhibaatada ay ka jirto ciddii geyn kartaa inaan u dhiibno maxay yeelo dadkeenaga haddii uu cadw haystaa annaga mas-uulana saara inta laga xoreynayo inaa hadee ciddii wax uu farsamayn kartaa uu farsamayn maxay yeelo dadka ayna way dhammaanayaan meelaha cadw haystaa ugu daran mar haddii la magacaabay guddiga gurmadka abaaraha maxay tahay fariinta adres marka gudub fariinta adres waxay tahay dadka muxsiniinta ah ee soomaaliyeed dadka oo dadka naga u maqan oo qolano dad arkay inaan ma jirto hay'adda waxa ku faraxsanahay dowladda Soomaaliya oo xorta halsiyo laakiin ma jirto hal dollar in dadku reeyaan oo ustagaysaa ma jirto marka waxaan faraynaa aan u baaqaynaa dadka muxsiniinta oo wax haysta oo Soomaaliyeed aan muslimiinta dadka reer Iiraan xaaladooda waxaan ku tilmaamayna kareyno inay u soo gargaaraan ninkii hal doolar sadaqaysi karo ninkii ku doolar sadaqaysi karo ninkii boqolaal ku sadaqaysi karo ninkii booyd biisi karo waxaan leenahay ka hooseyna waa adduunyo aakhiro ajir baa laga helayaa ha sadaqaystaan dadka reer Hiiraan oo qaasid degmada Balweyne ku nool maxalle war dadku way isu gurmadaan gobollada kala feeriye ardadii wax bees ergaasi dhowr baan ku soo celshay dadka reer Hiiraan war ilaahay ka baqo dadkiidni hadaadii caawa wax haysato midka wax haysana siyaa leedahay kulli gobolka Hiiraan wax soo gaaray ma jiraan madaxdanada hadda Shabeello waxay noo sheegtay inaga hadda muhaajiraan waxaas hadda inaan marihin waan rajaynayaa in soo gaar doonaan insha Allah ta'ala laakiin guddigii gurmadka abaaraha oo heer qaran cadaalad darey ku dhaqmeen Allah leenahay ilaahay ka baqaan ayeelay Soomaaliya waa Soomaali dadku baqala sukeen laakiin Soomaaliya loo aruuray Soomaaliya lay qaaday mas'uulin Soomaali gobolna bil khoraalisi gobol ilaa hadda wiil lacagtiisa soo gaaray ta sababta marka waxaan leenahay madaxa dalku u sareeyso inay weydiiso dadna in lacagtii mar hore la siiyo tan aan hadda la siin sababta anaga ma garan karayno madaxdana asa laakiin in dowladda dhexay wax xatame waxaan leenahay dadku waa Soomaali kan raas casir joogi kan raas gaabuna joogaa Soomaali Soomaali waa lacagtan intaas ay ka dhexaysaa madaxdu waa bixisay marka dadka ilaa kala jeclaystaa anigu sax uma anoo aan dacayday in aan rahmeyno halana Soomaali Soomaali waaye gobol gobol kama fiicno dadku reer Hiiraan laakiin hal dollar oo lacagtaas kamid ah weli ma soo gaarna lana cid kasta oo reer Hiiraan ah cid kasta oo Soomaali cid kasta oo awoodaane dadka reer Hiiraan xaaladoodu waa ahu adiga ba TV-da ka arkay waxa aan ku tilmaami karayno waxa la nahay sadaqadu adduunyada adduunku iyo aakhiru kala badan qofka maanta nool birri ma nool marka folbo dahal do raisto sadaqay salaada tan aniga aan kamid ahay waxaan sugu nimid kulankii saakay ka dhacay gobolka mid lamida oon ku qaybsanayno waxaan ku sheegaa abaarihii waxaan ku sheegaa gobolka ka dhacay qaabkii aan u jeelay waxaan noo soo baxday kow inaan xaafadaha degmada Balweyne afarta xaafadood inaan waxaan ku sheegaa ka ilaamino cid kasta oo maxaan ku sheegaa ama qoys kasta wax alla waxay ku tari karto dadkaas dhibaataysan oo maxaan ku sheegaa hadba la ku idmaayo ehelkooda ama Soomaalinimadooda maxaan ku sheegaa ama Islaamka inay cidii maxaan ku sheegaa in iskiilo baasta allah ka dhigaa ugu yara inay anahay siyaan ay sadaqaystaan silnimada maxaan ku sheegaa ganacsatada reer Beledweyne ayagana way sababuleen in ayaga ay kusoo xirmaan waxaan ku sheegaa guddiga heer gobol kan dhalinyaradu asna macnaha guddigaas asiga naftigiisa hoos tagaya laakiin iskood isku xilqaame oo inta badan la yaqaano kulli waxaan jaaliidaha reer Hiiraan ama ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogtaan waxaan ka codsanaynaa in dadka waxaan ku sheegaa muxsiniinta ama macnaha islaanka dhibaataysan inay waxaan ku sheegaa gacantooda kulli ay soo furaan waxa la waxay ku sadaqaysan karaan ay ku sadaqaysaan kulli waxa waaye ilaahay inuu xaga baryaynaa inuu macnaha gacan bilaa aadan waxba ma soo dabooli karto inuu roob iyo raxmad nasiiyo insha allah waana waxaan karaan ka inaan odaysanina dhammaan dhalinyarada wasalaama meel kastay joogaan maanta taas kugu imaanay shir shirarkii hore ka duwan ee loogu istaagayo ummadda rafaadsan ee oonka iyo gaajada ay hayso wax badan ka bacdi waxaan indhaha ka qabsan wayna gaajada iyo oonka jiro haddii aan dhalinyarada gobolka Hiiraan ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogaan waxaan ugu baaqaynaa in ay garab ka geystaan way dhammaanaysaa insha allah waqtigan waqti ka duwanna waa la galaa hadii la yiraahdo laakiin waxa qof waliba uu geysta ayuu maantiga qiyaam u helayaa.
waxaan ugu baaqaynaa inay gacan ka geystaan wax yar iyo wax weyn qofka baaha wixii aada siiso. Ma ahan wax lagu dhahayo waxba ma geysan. Marka cod yar iyo cod weynba waxaan ugu baaqaynaa inay gacan birra ka geystaan annagana haddii aana ururka dhallinyarada. Waxaan u istaagnay maanta laga bilaabo si aan dadkaas u gargaari lahayn, u garab istaagi lahayn, wixii naloo dhiiban aan u gaarsiin lahayn. Kulankeenii maaragtay aan uga hadlaynay xawaaraha runtii waxaa jira kulamo aada u fara badan oo maaragtay magaalada ka dhacay. Hadday maamul ahaan lahayd, hadday hay-ad ahaan lahayd, hadday ahaan lahayd organisation kale. Anaga maanta marka ka dhalinyaro ahaan maanta runtii waan shirnay doorkayagu muxuu yahay, maxaan qaban karnaa, maxaan bixin karnaa, maxaase nooga aadan. Runtii annaga sida aad ka warqabtaan abaartan tantii ka horreysay ama ha ahaato tii fatahaadaha ah runtii door muhiim ayaan ka qaaday. Marka waxaan ka codsanaynaa diyaaliinta Soomaaliyeed guud ahaan iyo gaar ahaan midda reer Hiiraan in loo soo wada jeesto maaragtay gurmadka. Maanta maaragtay wax ka fiican ma leh in maaragtay ummaddu ay tashato ama dhalinyaraha ahaato ama haween ahaado ama maamul ahaado tashigoodan uu yahay sidee wax ku qabsanaa wax noo maqan. Ilaah subxaanahu watacaala bisaa ka jiro soomaali haddaan nahay anaga waxa waaye gacanteena waxba ku jiraan, laakiin ma ogin ka dhalinyaro ahaan waxaan istaagnay inaan maaragtay ka qayb qaadano gurmadka abaaraha gobolka Hiiraan. Shirarkeenii caadiga ahaa shir ka duwan ururka dhalinyarada gobolka Hiiraan qaar ka mid ah xubnihiisa sarsare, maadaama dalkii uu maaragtay abaar ay ka dilaacday runtii gobolka Hiiraan uu ka roonay maaragtay gobollada kale runtii marka looga hadlo uu ka roonay waxaan mooda dhibaatada ayaga ku bilaabatay waan ka roonayn wixii hadda ka horreeyay. Laakiin nasiib darro gobolladii kale dadkii ka yimid iyo dadkeenii maaragtay waqtiga ayagana abaarta hadda xilligan la joogo ee aada u gaartay ayaa sababtay maaragtay buuxdhaaf in laysugu yimaado gobolka Hiiraan meelihii daaqsinka ahay, meelihii wuriyada ahay. Taas waxay keentay inay abaartii maaragtay gobolka Hiiraan hadda maaragtay aada u taabato baadiyihiisa hadday ahaan lahayd, hadday magaalada ahaan lahayd. Runtii dadkan waxay isugu imaanayaan, waa magaalada isugu imaanayaan gaar ahaan caasimadda. Waa qof kastoo abaar qabato wuu soo cararayaa, wuxuu leeyahay bal magaaladii iyo urro. Haddaan ururkii waxaan garanay maadaama aan mar walba u taagnayn dadkeena inaan u gurmanno, maanta waxay ka dambeeyeen inaan bilaabi doono gurmadkii abaaraha oo maanta u bilaaban doono ilaa hadduu yiraahdo. Waxaa jiro dad badan oo nagu xiran ururka dhalinyarada, maadaama ururka dhalinyarada wuxooda ay tahay maaragtay wax cad wixii maaragtay bulshada ay soo dhiibtaan maaragtay si cad ugu qeybiyaan. Waxaa jirta annaga waxaan leenahay contribution aan leenahay ururka dhalinyarada. Howlihii aan ugu talageli jirnay waa joojinay contributionka aan iska aruurina. Waxaan ku bilaabi doonaa abaaraha, hadday biyo ahaan leed, hadday cunto ahaan leed ayaan ku bilaabi doonaa. Dadkii maaragtay nagu xilnaay mar walba oo jeclaay inay wax la baxaan, jeclaa inay arkaan wixii ay la baxeen oo si cad loogu qeybiyeen insha allah. Maanta waxay ka dambeeyeen waan bilaabaynaa inaad yiraahdo ururku waa la soo xiriiri kartaan si alaala siya u baahantiin, waayo waxaa jiro barnaamijyo badan oo maaragtay abaaraha loogu ordaayo. Laakiin annaga ururka dhalinyarada waxaad moodaa maaragtay aada inay ugu duwan yihiin inay aada ula socdaan wax walba xaaladda jirto ee gobolka ka jirto. Insha allah waxaan isku dhiirigelinaynaa maaragtay maantana shaqooyinka qeybsan doonaa laga bilaabo maanta in aan howl kastoo aan ogaano aan sameyno qiimeyn badan. Ana haddadan waxaan ka imid matabaani maxaasabaas degmaan ka imid degmada Baladweynena waa imid, wixii jiro dhan waa soo arkay maaragtay soo kulkulaareeyey anoo kaashanaya gudoomiyaasha dhalinyarada degmada Maxaas iyo degmada Matabaan. Runtii dadka ugu badan abaaraha waxay soo gaareen Baladweyne ilaa hadduu yiraahdo. Annagoo waxaan ka geysan karnaa rageysanaynaa waan u bilaabay ilaa hadduu yiraahdo. Waxaan rabnaa inaan guriguri u tagno, waxaan rabnaa inaan iskuul u tagno, waxaan rabnaa inaan jaamacada tagno, waxaan rabnaa goob kasta oo maaragtay maaragtay ganacsi inaan tagno, bulshada gudaha joogta rabnaa inaan ka bilaawno. Qurba joogta waxaan ugu baaqaynaa maaragtay iyadana inay qeyrkoodii maaragtay ay qabsadaan. Runtii sadaqada lala baxaayo oo nuuca leh anay baraatig ahaan aan u arkay, xataa ururka dhalinyarada maaragtay aadan iskaga warhaynaa baraatig ahaan dadkaa dad wax u dadaashid aad wax u qabatid, ilaahay adigana maaragtay ugu dadaalaya, ilaahay wax walba khayrka kaa mixnaanayo. Runtii waxaan aragnay waay marka jaariskan laga faa'iidaysto dad guud ahaan. Daawadayaal, waxaan intaa kusoo gabagabaynayaa barnaamijkii wacyiga bulshada oo toddobaadkan idinkaga imaanaya magaalada Baladweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Soo saaraha iyo tibinta barnaamijku waa anigoo Qaalid Alkacsa, dhanka kaamirada waa saaxiibkay Maxamed Yare. Tan iyo kulanti dambe intuynu barnaamijkan mid la mid aynu ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegayaa sida ay nabadgelyo.